سياسيين وهربين سجولة آه هيا كلاو نوري وادي أرك يعني كي قروش قروش مركو حظ أيوة آه وسي قروش يا رعاد وما وحد ما يسا ما حمر لو جحد لي وايد ما حمر بقى على رأس الورين وحد كان لسوا محا بعد أن ينا حدا لوا محا أديك مركا إذا ديرو دول كان يوم مدى مركا جيجي وحلينا وطم وقت بين شبتا نكا مقعاب سيدي لا هي مسيرك دفاع عدو مكي يسمي كرتا عيسى ماي مكي يسمي كرتا شكوش ماي ماي وابحمرك حتى إنسا حتى حمرك أخو ينبع لقد يدى ما يسق على بي يسمي سمي ماي بي يسمي سمع ها وابحمرك أخو ينبع هل يمسوي وانا عيالة هل قيسي عيالة عيال بورمي تمام كو ايامو بكسي عيالية ماشان او بكسي عيالية مدى كلاه قوتا ماشان ما بدوني الميالي الحقيقة دكتنا فيالة في سفرنا باتشكا وحاجرا سرابين ايو مدح نغمات نمان مدح نغمات حيقان اي او تيفيه في حان شبكا وادي اركي تي mid kulaha saaxad musuul diyaar garoobay oo dagaalamayna oo aanka waakiisa maran ku dagaalamay waakiila haddii uu oo dagaalamayna si ay heligii suudiga ma xasan tahay ha ila ebrigi suwaakiila hubkan soo gureyna oo aanka ma samaynay oo dagaalamayna wariyo mu weydiiro yakeen wariyaha waxa hadal badan baan weydiin mid inuu ilaahay wari kara hayjta إما رحنا ما يجب دونا ما حنو ده اللي كان كلاجك هذا هي مركي حكي سياسة أي كحدنا أو أي سياسة بسوبر إيشا وايون إنا در ده عن كوا حوين حكي دلوه دي ده عن كي قبائل كي تبغوا نقول إياه تعال مرتجع إدنا سرادين كان يوم رحنا ما يتكلم مش ما يسمع إنت تعال هو عن سياسة كلاجك هذا صح إنت تعال هو من ذلك أدرى من ذلك لو حس عسلي رئيس الوزراء كحجين كي توبية وسير كهنيمة دبدناها آه موس عسلي سنة أم حاردي أم حاردي أم حاردي قبل الذي ديوتن كعنت كويسة سموه آه أم حاردي ورجع عنت كويسة وحاري راهن waxay waxa la fahmay waxay waxa yareer u dhaadeen in oromadii ayaa doonaysa base inay Soomaaliya ka sameysato si ay boqortooyo u noqoto gowde nimankii boqortooyada ahaa taqaaneed ee Mareelig iyo waliyo Mareelig tooyo laha iyo tikreegiiba waxay yiraahdeen hadii ay Soomaaliya dhil la galaan waanu ka goono ogow كور ولو ماك هيس الوزير بحجاك يا وزير كأرماد دبدي نو سعسري ما بده يقولي بأبيه وريا بساتة وعي شيء حتى أرمادي لا ماشى لف تجيه ده كوك عصام وليك أبي أحمد عاد سووف ري جبي جديد مجالا مجالا ده رو قارب وطلع بكلامك شنو كور وديارة diyaar da yar yar baa la wada qaadanaya hadda aad imka jirjiga imaan isba gaari ma jiro halka gabalku kugu dhaco maartay casarka dheer yaa lagu xareynaya muuse ma ka chabiyo oran tika muuse ay to tabto oran wa mi weeriye wa xitaaba mi yu ta ayn ta baxaysa ilaahay ma celiyadi ee marku qofku dulmi iyo dambi ilaahay wa caalama qayba uu daawanaya waxaan madal ku wado waa ilaahay un ba meel allah ma shaqo tabu goynay بليمك ده بشير ولا قصة يعني ميل بابا إسا إسا قابض مركا أيضا طاوي حسين وكلا صبحه ده بشير واحد ينوع كور يجي إنكي وال ريمت وال ريمت وال ريمت إكساتر وهو كنت هكي ريدي
nimankani nin dabagal ah oo aan balanbalin laba soo sheegin ilmaha ina dareen meed rafta day baa lagu leeyahay imka sabogin nimankii dhergay dhergay aad ogeyd minus bay ku jireen minus kirada guryaha imka qurtaan kiraha guryada kiraha guryada ee berbera iyo burca iyo hargeysa iyo yay ku nool yihiin ogow waa tii laga qaaday meesha aryeel wax xereynayay ee 17 nin oo habar walay haddii awoodooda degaankooda dhigi lahaayeen oo dhismahooda dhigi lahaayeen oo dhirkooda dhigi lahaayeen deesaal looma qabtaa dad leh bay noqon lahaayeen niman talyaani oo beriyo hore 2000 iyo qadaadiicdii keen jiray oo dahabshiil iyo niman ka dhisay dee talyaaniga ahaayee gabadha ma jeerteen dhashay jeer toronay ahaayeen ka u dhig haye nimanka waxa waday mid labadeeda aba walaalihiin bay shuraaka ahaayeen haye toronto laga tagin oo taytan toronto laga tagin moral bay ku lahaayeen toronto haa niman walaalaha oo dhirkii bay talyaanigana waxay ku lahaayeen midna dhaqtar buu ahaa midna injineer buu ahaa haye roomana waxay ku lahaayeen dawad oo kala kacsanay waahu ninkii bay u yimaadeen usay waxba isku darsanayna waxaan doonaynaa inaan dhismaha iyo waxaan aanu geyno Hargeysa ciidana wax ma dhisto waxa la keenay markaas ninki wiil soo hadla markaas bariyaasan wada xayn wuxuu igu yiri hawshaasan wadaa waxaan ku yiri niyo waa wanaagsan tahay ma digaan baad ka soo jeedaa nimankana dewa niman dalka garanaya maaha waa inaad mas'uul ka noqotaa aan dee laydin baadin base ka bro aka dhigo hadda wallahi been ku sheegmay ku jira oo maqlaya absolutely base ka bro aka dhigan kuulo kontrada aan boorame Hargeysa berbere las ergabo las aano garowe geey waa wuxuu ku jawaabay ma taqaana oo waa bro oo laba reer umba bariga galbeedka sheegay waxaan ku geeyna Hargeysa la tagay ka wadi har cad ba habar wal kala wareegti ku socod sida debal eeg aqbalista wuxuu ku leeyahay laba waa laba reer waa dadka marka warmiyana arag adduunyada waxtarageedka ugu bulsho war tuulo saddex boqol oo qof isdegan yahay ayaa shirkadaha ugu waaweyn ay ku yaalaan oo lagu leeyahay back home kita waxaa ku ka bilaabay lagu leeyahay waa tukaanku ka bilaabay adeeg waa saddex boqol baa degan gebiyeedaba markaasaan stoorka iyo ofiska oo head ofiskiga ku yaala London iyo Edinburgh iyo adduunyada Washington iyo xafiisyuu ku leeyahay oo ninkaasi laakiin bahasha halka uu ay laga xukumaaba waa saddex laa boqol ee qofii ay degayeen baa security ahaan marka de horta waxa waa ilbaxnimada dadku ayaa nibasi uu yaqaana imika inaga sidaynaba ummadda soomaaliyeed oo dhanbi waxa weyaan imika bakaleydi koonfurta muqdisho ayay wada tagaan oo leeyihiin ninkasta oo hawiyaa ninkasta oo soomaaliyeed waa intikaba muqdisho wayaana ku lahaata isagoo tuulada ka yimi aan weligi waxba ku lahaa ku Hargeysa wuxuu qoygana ninkasta oo isaga waa inuu ku lahaada Hargeysa runtii ugu horeeya isla burca burcay baabiinaya oo wallaahaya oo waa nus aragnaa ninka iskuulkeedii yidhi maya meeshan waxaan kare inoo soo rara oo xagaynu geyna dee jigjigeer bayn wada deganaayan ka dhisan bareerbargiina walbaanti abar jecelada iyo abyoonsi waa kuwaalka reerbargiin xitayna la deganay haye ma iskuulkii gobolku lahaa haa mid yaroo reer sabateray meel eebe meel lagu yidhi waa ninkan iskuulkiisa ayaa naga siiya masaxuur war ma iskuul aan leeyahay doonayaa mise gobol ah xadeen baan doonayaa iskuulkiisi inaan iskuul aan leeyahay buu raadinayaa caqligoodu waa kaa dadka u gaabinaya inaa leeyahay dadkan ciyaar maaha 200 sanadood qofka bilaadanka 10 sanadood baa lagu bedeli karaa maankiis
دلقات كيوان عاصمي ورودي إلى أنا بدي بنا نقول لا وطبعا تعالى إلى يا جرحك إلى أي أيق فيل كان كده كده ده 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 أي كسران قول مجاري هلا بعدنا وحنا نقول أي وتقديم كان أي اللي بيكون هالشيء بيجي يدور مكان الغوري أديك جلت وياه بس كهذا بالعين وحويه أديك وحنا سمي أديك جلت يا أديك عين كنا أيق نن نقول ما قاعد أوي حسن أوي حسن كي أريك ما ببر ولا و و يعني وي ووتها جل وانا يقولي بدك واحد أجادي أو دبعة أو إلى سرت إلى خوفك وانا سرت هذا أجادي.